aalada tiktoka oo ah aalad si weyn looga isticmaalo dunida isla markaana ay si joogto ah maalin walba u isticmaalaan malaayiin qof. Dadka ugu badan ee isticmaalana ay yihiin dhalinyaro ayaa waxaa la soo geliyaa muuqaalo yaryar oo ay gundhigu yihiin heese iyo ciyaaro, waxaana muuqaaladaasi ay gaaraan meelo fogfog. Dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa ka mid ah kuwa isticmaala tiktoka, waxayna isugu jiraan rag iyo dumar, waxaana jira kuwa si wanaagsan u isticmaala aaladani tiktoka, halka kuwa kalena ay si qaldan ama si aan fiicnayn ay u isticmaalaan tiktoka. Cabdullaahi Cudey iyo Bilan oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, waxa ay ka mid yihiin dhalinyarada isticmaasha tiktoka. Waxa ayna la hadleen warbaahinta qaranka iyagoona sheegay inay aaladani u isticmaalaan inay isku madadaaliyaan iyo in dadka taageersan ay u soo gudbiyaan muuqaallo xiise geliya. Waxa ayna ku booriyeen dhalinyarada kale ee sida qaldan u isticmaala aaladda inay ka wantoobaan isla markaana ay la yimaadaan wax ay garanayaan. Horta asalaamu calaykum, magacaygu waa Bilan Siid Cumar Maxamed Bilan Kaaraan. Wallaahi tiktok qofba siya isticmaashaa, dadna aaladda si xun u isticmaalaan. Laakiin ani ahaan waxaan kusoo bandhigaa hibada Ilaahay siiyey ama aflaan sida u turjumo aan kusoo bandhigaa ama dadkayga inaan ka qosliyo aan u sheekeeya jecla mar walba. Xitaa hibadeeda ma ahan inaan qof korni miikiyo ama aan fiirsado siyaabooyinka ani ama tusaale aan kasoo qaadanayo dadka bini'aadamka mooye. Ani ma jecli inaan arko xitaa gabar Soomaaliyeed oo niikinayso oo ninka gaal ku dhahayo maxaa waa diinta hadaaba saa u niikinaysa. Waxaa dhihi lahaa abaaye macan, waxaa dhihi lahaa is-astur marka hore. Mar kalead waxaa waaye haddaa jirkaaga inaad ku helaysid follow aad u malaysid kuma helaysid. Waxaa ku dhihi lahaa anoo ka hadlaayo magac haweenka Soomaaliyeed ku hadlaayo, waxaa leeyahay abaaye macan is-astur, quruxdu wixii ku jirtaa xijaabka, turaaxadda xiro, isqurxi macaan, sidaasaa ku qurux badan tahay. Magacaygu waa Cabdullaahi Cudey, ku magaca dheer Yacqoob Yare ama Codka Maxamed. Anigu tiktoka horta waxaan u isticmaalaa siyaabo badan, sida maxay dadka inaan madadaaliyo, aan ka qoslisiiyo, maxaa la dhahay, aan ku soo bandhiga hibadeeda. Dad badan waxaa arkaysaa oo qofba si u isticmaalaayo. Anigu waxaan dhihi lahaa walaalaha qaaliga, inta micnaha ay ku weyn tahay walaalnimada ama islaanimada, bahalkan yaa laga aaminin, maxaa la yidhaahdaa waxyaalo qaldan. Dad baa kusoo bandhigi kara ganacsi, waxyaalo badan baa isticmaali kartaa. Ganacsi baa kusoo bandhigi kartaa, wacdi baa kusoo bandhigi kartaa, dadka ku madadaali kartaa, sheekooyin micnaha dad baa uga dhigi kartaa, maxaa taxaane caadi, sheeko caadi, kaftan caadi, micnaha ayaa loo isticmaalnaa. Dhihi lahay bahalka qabyaalad iyo qabiil iyo halaga dhaafaan dhihi lahay. Sheikh Kenyawi oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ayaa noqday sheekhii ugu horreeyay ee ciwaanka furta aaladda tiktoka. Waxa uuna Kenyawi sheegay in dhalinyarada Soomaaliyeed ee bartani isticmaala ay u baahan yihiin wacyigelin iyo in laga qabto xumaanta ay ku faafinayaan tiktoka, gaar ahaan gabdhaha. Waxa uuna ciwaankiisa soo geliyaa mar walbo muuqaalo uu ku wacyigelinayo dhalinyarada. Waxa uuna si gaar ah ula hadlaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi, gaar ahaan gabdhaha. Halka Nairobi maanta waxaan kala hadlayaa waalidiinta iyo wiilasha, Ilaahay ha idin barakeeyo. Waxaan rabaa in aan idin ogeysiiyo dal iyo dibad, meel walbo aad joogtaan, waxaan ku noolahay waa tuulo la yiraahda TikTok ayaan ku noolahay, waxaanna kula noolahay gabdhihiinii iyo wiilashiinii. Dadkii aad dayacdeen, mas-uulka aad ka ahaydeen, in badan aydan ka warqabin, anaa ka warqaba anay ugula nool yihiin, anaa ka warqaba kanziga aad dayacdeen. Xabiibkeenu wuxuu ku tilmaamay sallallahu calayhi wasallam gabdhaha kanzi, wax walboo qaalisan waxa u qaalisan. Aaladan tiktoka oo ah aalad si weyn looga isticmaalo caalamka, ayaa qaar ka mid ah wadamada caalamka waxa ay ka mamnuuceen dalalkooda, iyagoo ku sababeeyey in aaladani ay halaynayso ama ay dhibaato badan u geysanayso dhalinyarada, sida dhaqanka, diinta iyo waxyaabo kale. Cabdishakuur Faarax Igale, warbaahinta qaranka, magaalada Nairobi.